gudoomiye golaha wasiirada oo munaasabadan quruxda badan soo qaban qaabiyey oo ah xuskii 57 guuladii ka soo wareegtay markii aan xornimada qaadanay iyo markii ay ummadda Soomaaliyeed ay midowday waxaan leeyahay kulligiin dadka halka ka soo qayb galay hambalyo maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay gaartay inay la tartanto caalamka inteeda kale oo ayna kula tartanto midnimo waa cashar wanaagsan oo laga barto waana ka baranay casharkaas inkastoo meel dhexe waxaan oga halaabeen waxaan taagannahay maalintii aan qaadanayno xornimadan taagannahay waxaan ku jirnaa halgan oo aan doonayno ummadda Soomaaliyeed inaan mideyno qof walba oo Soomaaliyeedna ay ka saaran tahay mas-uuliyad ayna tahay inaan wada istaagno kulligeed sidaan mar walba uga wada hadlo inay tahay kow in magaaladan aan mideyno dadka jooga magaaladan ee 3 milyan ah inay noqdaan qof walba inuu waajibaadkiisa guto oo qof walba walaalkiisa uu la shaqeeyo uuna kala shaqeeyo wanaag dowladdan aad la shaqaysaan waxa la wixii wax u dhimaaya dowladnimada iyo horumarka Soomaaliyeed ismeel lala wada istaago oo aan uga wada hormaarno waxaan ognahay maanta Soomaali meesha adduunka ka taagan tahay iyo magacwadan haysa waxaan uga gudbi karnaa oo kaliya in aan ka shaqeyno wadajir inaan ka shaqeyno midnimo in magacii naga hadlaabay ee muddada naga hadlaysnaa inaan dib u soo celinno walaalayaal waxaa ugu horeeya oo aan mar walba ka hadlaynaa waxay tahay dowlad iyo maxaan ku dhahdaa nidaam waa waxa adduunku ku kala horumaray weeye waxaana kow ka ah oo aan ka hadlaynaa maalin walba ammaanka iyo nabadgelyada iyo in la dhowro nidaamka iyo in loo hoggaansanaado sharciga walaalayaal waxaa noo yaalla hawl culus hawshii hore oo aan soo guudnay waxa weeye waxbaan ka barannay wax badan naga hadlaaba waa naqaanaa waxay nooga hadlaabayna waa naqaanaa waxaa loo baahan yahay hadda inaan ka gudubno aan u gudubno oo aan ka tagno kow wixii qabiila iyo wixii qaybsanaan aan ka tagno oo aan u gudubno midnimo iyo wadajir maanta waa maalin taariikhi ah ilaah waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda annagoo sidaan ka wanaagsan waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidaan isla sii dhow waxaan rajaynaynaa magaalada nabada waxaan rajaynaynaa Soomaali oo midowda oo wada jirta waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga waxaan wada sheegnaa maalin walbaba dadka loo baahan yahay dadka inay mideeyaan oo u shaqeeyaan waa xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaro waxaan leenahay dalkan waxaa soo gaarsiiyey midnimada iyo sharafka ay leedahay dhalinyaradii oo kale ah maanta waxaa idinkaga fadhiyaa inaad ka shaqaysaan midnimada inaad u shaqaysaan dalkiina inaad u hangaltaan sidii nabadgelyo iyo ammaan lagu soo celin lahaa inaad la wada dagaalno wax alla Soomaaliya nabad xumadu keenaya ay ugu horeeyaan qolada nabadiidka ah oo xagjirka ah waxay ugu dagaalamayaan magacooda waa naqaanaa waa dhalinyaro waxaan uga hortegaynaa aan uga adkaanaynaa wadannimo iyo Soomaalinimo yaan uga adkaanaynaa qabiil ugama adkaan karno way ka tageen iyo qabiil waxay u gudbeen wax caalamka oo dhan ay ku taageerayaan caalamka xagjirka ay ku taageerayaan waxaan kula dagaali karnaa ama aan uga hortegi karnaa mabda patriotism la yidhaahdo mabda wadani la yidhaahdo yaan uga hortegi karnaa qabiil laguma hortegi karo waxaa la idinkaga fadhiyaa dhalinyaro in aad noqotaan dad wadaniyiin ah inaad noqotaan dad patriotic ah oo dalkiina iyo dadkiina u dhinta annaguna aan horumar idinkuu noqonno ama horseed idinkuu noqonno sidaan idinkuu hoggaamin lahayn dowlad wanaagsan
دولة شرع نظام الشرعي iyo cadaalad iyo lagu hogaaminayna gabdhaha Soomaaliyeed oo waligood ahaa lafdhabarka dalkan iyo dadkiisa idinkan waxaan kaga fadhiyaa sidii hooyooyinkii iyo ayeeyooyinkii ay u soo halgameen dalkaani inuu noqdo xor dalkaani inuu la tartamo caalamka intiisa kale inaad gabdhaha Soomaaliyeed gabdhuhu inay u istaagaan inay dalkan iyo dawladdiisa garab u noqdaan oo ay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan walaalayaal هذا وحمطره انت اسوال هلاي markaan waxaan rabaa hawl in la qabto waxaan doonayaa inaan shaqeeyno inaan shaqadaas aan hayno aan ummadeena ku gaarsiino horumar inaan ku gaarsiino waa maasantihiin Soomaali ha noolaato waxaan leeyahay bariyo sabkan sabti